Xanuunada jinka iyo insiga waa kuwo si toos ah u saameeya hablaha Soomaaliyeed iyadoo aynu wada ognahay marxaladaha kala duwan uu marsiiyo waqtigaasi. Xarunta Quraan-saarka iyo daaweynta Sheikh Nusra oo ah xarun weyn oo ku taal magaalada Beledweyne ayaa si maalinle ah loogu quraan-saaraa dadka qaba xanuunada kala duwan sida jinka iyo insiga. Qaar ka mid ah dadkii yimid xaruntan ee qabay xanuunada jinka iyo insiga sidoo kale laga quraan-saaray ayaa ugu waramay warbaahinta. Bagaliga dhigay sheeg dhunta sidoo kaleento dhinaca sidoo kaleento lugaha sidoo kaleento aniga dhan korka dhan waa liiga taraaraxay laakiin hadda alxamdulillah lugaha xanuunkii badnaa lahaa qandho badanaa lahaa qabowgii malhi qandhadii malhi taraaraxii badnaa lugaha liigahay jiri malhi sheeg bagi calooshii ay shanqaraysay hadda malhi shanqarta way iga yaraatay dhinaca xataa sidoo kaleento xanuunkiisa uu yaryahay alxamdulillah. xanuunkayga waxaas iga helay sheekh oo la iga helay isfakshan halaabay waan ku daawoobay waa sida ma jira xanuunka markaas oo dabcan halkan markaa imaatay aad iska dareentay xanuun iska dareemo caafimaadaan iska dareemay hadda caafimaadaan dareemoha dadka kale daawanaya bal maxaad fiina u diraysaa maadaama saaki aad timaada adigoo xanuunsan halkan aad ka bixaysa adigoo fiyo alla ka shaqo maasha Allah ha soo gaaraan aan dhihi lahaa ha soo gaaraan xaruntayna waa xarun barakaysan ha soo gaaraan aan dhihi lahaa ugu baaqi lahaa meesha anaga aan ka ku raacnay diinta ay tahay wax la isku daweeyo diinka Rabbi Raxmaanka u fiican waxaan bogaadinahay in diinka isku daweeyo daawada dabiiciga markii lagu soo daalo Soomaalida waxay qaanaa inay diinka dib u raacdo laakiin waxa wanaagsan in diinka la horigto ka bacdi wixii dabiici la raadsado laakiin waxaan ku bogaadinahay in diinka ay maxay ilaahina aaminaan wadaadada hiiraan noo imaadeen inay aaminaan ayagana waxaan ugu duceynaynaa bidmilaahi kariim jannada firdaws inuu ilaahay geeyo barakallahu fiikum. ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Sheikh Nusra oo ah milkiilaha xaruntani wariye ka tirsan TV-ga iyo idaacadda Danan maasha Allah waxa halkan ku sugan dadweyne aad u fara badan oo bukaana oo xanuunsan iyo sidaas oo kaleeto rag iyo dumarba iskugu jiraan marka sidaa darteed aad ayaan ugu faraxsanahay booqashada uu soo booqday wariyaha Liibaan Suubane. waxaan ugu rantaa maanta bal dadkaas sidee loo kala hayay xanuunada ugu badnaa dadkaas xanuunada aad iyo aad dadka waxaa ka mid ah dad sida ujeedayba il ay haysay dad sixir hayo iyo dad jin hayo iyo dad xanuuno kale ay hayaan sida baawsiirka oo kaleeto sida maxalli jir galaha kale iyo xanuuno kale fara badan dadka inay hayaan ma garanaysaa arrinkaas ayaa maxalli jir dad fara badan ay u imaadeen meeshaan oo bukaan socda barxunta ilaa iyo saacado iyo ku shaqeysanayso dabcan xarunta waqti walba way furan tahay way shaqeysaa habeenkii maalintii maxalli jir day and night yani habeenii maalinba way shaqeysaa bukaanadana aad iyo aad ayaan ula tacaalnaa dadka la dhiban xanuunada ruuxiga xanuunka waa laba xanuun ruuxi iyo xanuun jismi ah xanuunka ruuxiga sida isha iyo jinka iyo sixirka intaba waa la tacaalnaa dadka reer Beledweyne waxaan fariin u dirayaa inay xarunta imaadaan oo ay ma garanaysaa xarunta biidnilaahi tacaala xarunta waa xarun loo aayay dad far badan oo ma garanaysaa oo meesha soo xaadirina waa arki kartaa waa wareysan kartaa marka saas oo kale insha Allah soo dhawaadaan leeyahay xarunta waa xaruntiina insha Allah inta xanuunsan Ilaahay caafiyo insha Allah. Liibaan Suubane Daawud TV-ga raadiyaha caalamiga Danan TV Beledweyne.